xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani Bashiir Cumar Geelle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in fashil uu ku yimi mashruuci biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa oo uu sheegay inuu ahaa mashruuca ugu ballaaran ee dowladda ay gacanta ku haysay isla markaasina xilligan uu dalka ka baxay madaxii shirkaddii hawshaasi loo igmaday waxaana wakaaladda biyaha ku eedeeyay in mushaharkii ay xaq u lahaayeen aanay siinin shaqaalihii biyo ballaarinta xoghaye Bashiir Geelle ayaa sidoo kale ka codsaday guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan dabagalka hantida qaranka inay baaritaan ku sameeyaan sababta uu fashilmay mashruucani iyo sifada shaqaalahaasi aan loo siinin mushaharkoodii ay xaq u lahaayeen isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi wakaaladdii biyuhu mashruucii ugu weynaa dalka ee xukuumadii xukuumaddan Muuse Biixi timi ay gacanta ku haysay wuxuu ahaa mashruuca biyogelinta ee Hargeysa mashruuca biyogelinta ee Hargeysa oo rajo weyn laga qabay in badanna la ballan qaaday inuu dhawaan furmi doono oo sanad kasta la naawilayay waxa gabi ahaanba dorhal caddaatay in mashruucaasi istaagay shirkaddii qandaraaska qaadatay qodidda iyo biyogelinta Hargeysa oo iyaduna dalka ka baxday ayaa sida ay shaqaaluhu ku cabanayaan oo mushaharka kala tagtay ninkii u sareeyay shirkadaas oo la LB siday sheegeen shaqaalahaas waxay ka koobnaayeen 80 shaqaale ah shaqaalihii biyogelinta Hargeysa ka shaqeynayay waxaa ka weyna warbixinta ku jirta sidaan xogta ku helayno in kaydadkii Hargeysa laga dhisayay oo 4 kayd ahaa kaydkii kasheedaha oo kaydkii sheedaha oo la shubay mooyaane saddexdii kale gacan libaax maxamuud haybe iyo axmed dhagax inay saddexdu taagan yihiin oo aan wax laga qabtay aanay jirin shaqaalihiina ay cabashadaas soo jeediyeen marka halkaa waxaa ka muuqata in mashruuca weyn ee ballaaran ee Soomaaliland oo dhan iyo Hargeysa filaysay oo maadaama dadka ugu badani Soomaaliland Hargeysa joogaan inuu mashruucaasi fashilmay oo mashruuc fashilmay uu yahay waxa kaloo arrintaa ku wadan muddo iminka waxa xayiraa dadkii deegaamada deganaa ee maxay ahaytay beeraley ahaa oo beerahoodii iyo maxaa leedaa inay ceelal ka qotaan loo diiday iyadoo sababta lagu xidhiidhiyey biyogelinta Hargeysa ee socota siyaasadda wakaaladdu ay sida ahayd marka halkaa waxa ka muuqata inaan Hargeysana biyo helin dadkii deegaanka ee deegaanka deganaana aanay biyo helin oo iyagana xayiraada la saaray waxaan kaloo golaha baarlamaanka guddida dabagalka hantida qaranka u soo jeedinayaa in ay dabagalaan sababta mashruucaas uu fashilmay sababta dadka mushaharkoodii ay ku waayeen dadkaas mushaharkoodii ku waayeen shaqaalaha ahi laba wiil ka hor waxaa tegay wakaaladda ambaasadorkii ambaasador Tiina oo ka socotay midowga Yurub waxaa kaloo tegay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ma garanay sida uu hoos martay hawshaasi oo guddida dhaqaaluhu dee siday arrintaas u hoos martay ma garanayo marka waxaan soo jeedinayaa guddida dabagalka hantida qaranka inay arrintaa baaris ka gurgaadhaan sababta shaqaalahaasi mushaharkoodii u leeyihiin iyo sababta uu istaagay mashruucii biyogelinta ee Hargeysa waa fashilaad weyn aad baan nagu xunahay waa Khadir Qowlemeh wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV.